ayay saaki dhowr iyo toban diyaaradahaas ku sii daayeen laascaano sida shimbiro waxaas ay ugu qosol badan jufo kamida jufooyinka heel harti oo beebayaashii ugu horeeyay kaarayaashii ugu horeeyay dagaalka ku soo biiray maanta waaya ayaa dusha diyaaradahaas laga wada kor taagnaa si loo sawirto inta kaara ay wataan inta beeba ay wataan waa nimankii cumar maxamuud ahaa ay la daawarto waxay keeneen laascaano عمر محمود وحي تاجيهين دقالك وحن أقول وين جوج عدة وإن فتري أنا منا متكستب دبجح وطاي أك هي الأرتيا أوني مت ما نمن كان دولة عمل هب دولة هستاني دين كاري يبيب وها إيه نوحو كم تران مشان وهاي هاي قيبت كوالي برنامج كا ديار الله أفرا أبيحيبة أي أنا كوك هذا دي جنا قيبت لبابنا تيم هولي نمن كي إيرن سمالي قنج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 ن
الله ينسيه وعاصد الله غير وغوية هده مر قبرك وقيان مع السلام ومعنا واسكو دان لي نبدي اي كبني قنطارت ابقى العزمان رقا يسوي دي هلكاس محا كدوغي جواب تاس نعاوة تيم ابقى اللواسين ايا انو صلاتو اوا حسنات الله سعانو الي اشدان تارتو وكحسنتا سال لصعوتان انت برامشك ايقل لصعوتي حالي واحان اذيري نبكي عمر محمود اها بريوات ارك الدونتان ايقو كاري ايا بيبيال وطا نبكي هرتيها اها هرتي اها ايا كد دقال لما ايا قوج عد ايا قوج عد واس وريستين هرتا غرابوي دقالك انت انو واسعيا واي قوج عد اللو قلايا واي دقالك انا هرمر اوقا سمين لعنا واسؤال عني اي وينديها هبين كستو قدو دن واس وينديين رقان هيل هرتي ايا بحانتي دبجاه يزوج يوحا صال وطا نمان كان سومال لاني قوجة عدد جوغنا سومالي دا بدين موغي اتكا كاري ايا بابا بدن مجرتو صدل سنة لسا يعيدن كود ديل ديل لغو مجلي كارو مركا انفكتري او نحل اسيق جرو دقالا ما ايا بابا كينا يا مركا بابا حبد مكرتا مركا معا سمينا يا مركا هكا كاقت اما ناي نمان كي عمر محمود اها روحي دين بابا ياشن ايا كاري ياشن انسياد بركا لهرني مساعة اللي كسي جيدايا برح اللي كسي جيدايا ورين تهال لقى تاريخ قرميسي سومال لان مركب ايكا سيوه هش سردون كودي ان بابي كارل الصوبدو وانا مكي عمر محمود اي صوبدان مركي اقا مراقي مادي وحا هو قابنا ليرا من ليرا دوانا قاعية عمر محمود ملا رير قلف انو يان قياسا يا نكا صوتا اقا مراقي فريستين مرك سومال لان سردون كيدي اهلي او ديارسين ديارة وح بصاصة او سوركا قادة ايضان كي عدوغ اي واركان اي سودة اي ساكت نوري طبان ديارة دو aw waxa lagu guuleystay la yaqeejiyay nimankii jamaahiirta hal diyaarad baa suuq lagu soo ridoo ayuu si dhaxaysa daawateen hal diyaarada lagu afur horto dhowr iyo toban diyaaradoodna halkii ay ka soo duuleen ayay u laabteen marka Soomaaliland maxay uga gol leedahay in ay sawirto ciidankan oo jufooyinka kale diyaaradooda ay ugu sawir waayeen ciisarruusha jooga bacidiyana jooga leelka saad jooga beebaha iyo kaaraha dagaalka wax badan uu ka bedelaa waa raa marka inay cabirtaan oo ay sawirtaan oo halkiisa ay ku duqeyaan Cumar Maxamuudna malaha daarood baa daama qasho waa nimanka ugu dagaalka badan waa ka war heleen dhowr suuq qaarnaad asan li xaqiijiyay quraacyo inta jareen iyo oos baa la soo mataqaana korka looga dadab kaaraha si aan loo arkinba ilaa ragan cabiray heestaan shiishe heestaan diyaaradda waa sawiray inta kilometir ee taqaana way ku sii daaneyd oo weyna lagu sii deynaa waa laga wareeray wabka waxay leeyihiin nimankii Cumar Maxamuud marka la kaftamo iri kaara iyo beebad keenteene waxay isbedel lahayd asbuucan ay qabsadeen laakiin aniga iyo dadkii daawanayaba dagaalkan Star War ma fahmi kartii waa meesha waa Baqmuud iyo Kiev ilaa ciidan siinayna bal kaaraha iyo beebaha ay wuxuu soo kordhin karo halkaasaan kaga baxayaa caawa jamaahiirta diyaaradda ay ku afureen qodobkaas magaciisa waa ka waa daay nimankii irr Soomaali ahaa tiim hore horta walaashay caasha cagool inaan saaxiibano sakiniis aajina ku jira waa salaamaya qajajajaj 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 si u socdeen
قبري أوجي أبقال عثمان بمعنى تهرت اللي تقول لغة عزومي أو أي بوغدين قرآن الوسو أخري إسان إسبايسي إير سمالي أو صعدا قبري ما أنت تقولت أرت مركان أركي قبري واجر أو واقير أوضي أريد أبقال بغنبا ما دام فرق إسان مركز حابة لنا إسوي دي سي وحيد نهين أبقال هكا سمحك الدوقي إلا نوليش أبقال أبقالك وقبيلك وقبضن صومالي عن قياس انت هاي واي وذيك أبقال أها وقين أهرت معها هرقيس كدوقي لالي رب العاوين أقو فايد يا ربا لكن انت سأقو ذا قلن كفتان يا ربا ربا إنا تورتو هرت مال مهان وحاد مودا إر سمالي مربا مركا كدن بيسا وحاد مودا هذا الهين تيدين سيرانيس إساق هديكو قيان قبري معني ذو حواي مع سلام هرتو هولي هلقي قرسي أما سي تهريبيا أو يمن أسي تهريبيا أما حمر كسو نغيا ورمود وشقيا أبا هرت إساق هدي مر قبري قيا أما قبري سعد موسى هنقضو أما قبري أبقال هنقضو ورنمي واسكو دان لي صوبري واي أدك الكرير حمركا مركا كالر تقربتان ما يسمى يا متقنا كرسي أكو فريسع كلين ما شاء ولا حاجة الرباه هل مر قرأ وكع مع سلامة كده أنت أساس مفاسدين مرك واي هاي أنت أصرت وحن لي هاي وقفتني أنك جد أبجل أدقي أبجل أها أبت أنا ربعنا كوسو جبجيو ما حكدوجي هرجيس وحربا أما سو ملل أرت فرع إيسا وحن دي شيء أدقاس أدد إيسا وهرت أها فرع إيسا dadka aniga kulli hadaan wax sheegana waas amaanaya oo heerkii aan ka dhashay moogtah laakiin Soomaalida kala abgal markay qiimeenayaan waxay dhahaan qabiilka ugu badan Soomaali ugu maalka badan ugu hadda military ciidan iyo awood iyo quwada diilana hadda ugu badan hadii siyaasad liiraan qabiilka ugu muuqashada badan Soomaali waa abgal hadii xoolo iyo maal liiraan waa abgal wixii oo dhan oo qabiilada ay mudnaayeen inuu urursadaan mudda sababtu wax kala maaha odaygii ayaa horta noo duciyay aan idin sheego farac waa ducaysan yahay hartaas inaad ogaatiin arba reeraha kalena ma habaarno laakiin idinka waa duca badantii waa ka duca badantiin sababta maxay tahay weliga arki maysid nin hawiya ama nin raacan weel oo koofur ka yimid oo hargeysa qabrigiisa ku yaal arki maysid laba sabab ayaa marka faracii abgal ay isku raaceen wax kale maaha midda koowaad haddaad aragtid qof koofur ka soo jeeda oo qooyi meedkiisa kudintay ama lagu duugay laba mid weey barigii hore dadku xajka markii aadan yahay xataa waa lagu jireen gaadiidna waxa uu ahaa xoolaha markii ay diin faafinayaan lugtooda bullet proof ma jirin tignikadii dhishinkii xasashay oo shalka sheekeyayna ma jirin marka odag laba mid weey inuu soo xajinayay iyo inuu maadaama nin caalim uu ahaa oo diinta islaamka meel badan gaarsiiyay inuu ajirkeeda ka shaqeynayay waxaa heesanana waa dhaxalka odayaas waartu waa loo duceysan yahay qabrigiisa inaan maanta aragnana aad iyo aad horta ugu faraxsanahay ir soomaali caawa lay taageero haddii la awoogay cali cismaan lay tusay waa taageersanahay sida la ii xaqiijiyana walaashay caasha cagoole iyo sakariye saajin muftiga ugu weyn soomaali sheekh ismaan xidig iyo imaamka mudulood imaam daahir waxay ballan qaadeen in masaajid iyo goob laga barto qur-aanka halkaasi ay ka dhisayaan oo iyagu ay bixinayaan sheekh ismaan xidig adeerkay waa nin caalima waa soomaali oo ku yaryah marka waxaan leeyahay qabrigaas irr soomaalinimada iyo sheekada goojaxadda waa dhammaanaye isaaqow soomaalilaane qabrigaas noo ilaaliya waxaad arkaysoo siyaasi cali mahdi hadhihin oo sheekh shariif hadhihin oo xasan sheekh hadhihin waxaasoo dhan odagaasay ka imaadeen booska idin la hadlaaya dadka halkan jooga qaybtood waxaasoo dhan qabrigaas qabrigaasaa laga soo farcamay qabriga ilaaliya qabriga ilaaliya aniguna hadiyad gaara ila sadaqa lama sheegay oo hadda aanan sheegin baa qabrigaas u sameynaya insha allah waayahay intaasaa barnaamijkayga habeennimo kusoo gabgabaynaya tan inta barnaamijna aan ku kulmi doono waa saaxiibkiin booskoodan leh sidaa iyo nabadgelyo.